xilligii baarlamanka gudihiisa aan kula xisaabtami lahaynbaa la marayaa waana la xisaabtami doonnaa hadii ebaidnu xukuumadda ra-isal wasaare xamse cabdi bare hal warqadahoo kasoo baxdayoo ku eedeyneysa ama ku dhaleecayneysa in dalkaa doonaya in ay qaataan baddayada iyo dhulkayaga ee hub sharci daro o intaa la eg ay haddana dalka yaga soo geliyeen oo kasoo gudbiyeen xuduuddaa aana cidno ilaalin waa runtii arin fajac iyo amakaag labadaba leh waxaa keliya oona aniga aragtideeda ee ka turjumaysaa in siyaabaha xukuumadda xamse cabdi bere ee wax badanoo kale ugu fashilantay ey tanna fashil kaloo dheeriya ay ku tahay haddii caqligu shaqeynayo dowladnimadu la ixtiraamayo waxay ahayd in xafiiska raisal wasaaraha uu ku amro wasaaradaha ay qusayso hadday difaac tahay haday amni tahay hadday arimo dibadeed tahay inay عدول با و هي ده عالم كنا لش قيا سفارة ده دلك جوجا مدوجا أفريقيا قرمه ده مدوجي دعوة ده دكان شرجرة إذا وين وحفيز كرز الوزراء لو قبتنا أنت وزير هذا خصيصا كهذا لان يرهدان دلك إثيوبيا ما أنت بدأ يدي يروح يجي ودمعي وحكسر الحجيه إنه هو بشرع الدراء وقعن أرجع حس إنه قلاء معقول تاعي إن dalka yaga soo geliyo intaba ma aanay dhicin welina wa da miabag waala ku qornaa somaalia marka cunaqabataynta hubkalaga qaaday waxakamid aa xukmada ama dowlada somalia in looga bahan yahay controlida hubka iyonusan gacanta ugelinayad dad badan baatuhunatawaaka qabeen omalyed mm -hmm ha noqoto siyaasad iyo mucaaradnimo ha noqoto waxay doonta ha noqotee xitaa dagaalkii al-shabaab in beela gaaray dad gaara lagu hobeynayay iminka hubkaasi hadda siduu doonaa kusoo gala waddankii cid doonta hala ahaatee dad shacaba gacanta ku haya khatarta laftigeed arintaasi ay la-ag tahay maxaad noga fa noga fahfahin karta molid horta arrintaas waxaan aaminsanahay in aad hadda loo e, laga badbadinayo hb hub horta maga e, waddanka wy e, wa laga helaa e, si kasta looga helo hubka hadda la sheegayo maadaama hal beel

wal wal marka ma jiraa oo ku saabsan in la yiraahdo sidaasaa soomaliya hubka u gelaya una furan tahay xuduudda dowladduna meel walba gacanta kuma wada hayso khatar baa jirta iyo amni marka dib eegis ma imaan kartaa in lagu sameeyo hanaanka cunaqabataynta soomaaliya horta way dhici kartaa laakiin arrintan waa hal dhacdo

hada arkaan in dowladasi fiican uga jawaabn in doladi adana lagu celiyo cunuqabatnttaadibngutay waaminsaatan in si somalinimo loo aliyo si degan loga doodo wat dadka marka qaba tuhunka ah dowladdaa ku log lahayd ha noqoto arin mucaarad ha noqoto ama ha noqoto si daacadnimo in loga hadayo dadka qaba fikirkaas intaad og tahay soomaliya cunaqabatayntii waa laga qaaday bala yihi maxaa diidaya dowladda soomaaliya hadday hub u baahantahy intay hub soo gadato garoonka diyuuradaha magaalada muqdisho iyo dekeda ay kala soo degto intii suuq madow la isticmaali lahaa ma hubno dowladdu inay leedahay lakiin dadka ku dhaliilaya maxaa diidaya inta adiguse aad ogtahay qaanuunkaas cunaqabataynta hubkaa waa la qaaday baala yidri soomaaliya marka awood mu u leedahay dabaabaad iyo baabeeyaal iyo taangiye iyo hub nuu coddoon intuu noqdo intay soo gadocto hadda dhaqaalahaas haysato ama cid ku taageerayso ama ku saddaqaysanayso ama xurafo ay kula gelayso ma heli kartaa dowladdu intii haddiiba tugunka laga qabo uu jiro inay adeegsato ganacsato ama dad kale taa ma imaan kartaa samir

imaan karo soo oa dawladdana waxaa laga rabaa ayagana inay ilaaliyaan sumcaddii so, dawladeed iyo eh, wixii ka imaan karo arimahan oo kale